qaar ka mid ooday aasha beesha meheri oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen hadal dhawaan ka soo yareey xildhibaan ka mid ah beesha meheri oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Odayaashan ayaa sheegay inay raaligelin buuxda ka bixinayaan hadalkaasi ka soo yareey xildhibaankaasi ee uu sheegay in ay dabada ka riixayso xukuumaddu mooshinka ka dhanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari guddoomiyaha golaha shacabka ka Soomaaliya. Oqoray shirkaasi jiraayid waxa ka hadlay Caaqil Yuusuf Caafi oo ka mid ah odayaasha beesha meheri. Rahmatullaahi wa barakaatuh. Gogoshaan maanta inoo taalo oo meheri qabiisi kala badan ama gudigood ay maanta ku soo wada kulmeen gogoshaan, waxaan uga hadlaynaa Bolojes waxa la yiraahdaa raali gelin. Maanta xildhibaano naga mid ah yaan Bolojes ka bixinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya raaligelin inaan siino, maadaama aan nahay dad meheri ah oo meheri magaciisi ku taagan. Waxa weeyaan waxa la yidhi jawaan bariis ah qofkii duudka saarto ama jawaan galley ah oo xabadi dhulka ay kaga dhacdo intuu u foorarsan lahaa oo inta kale ay ka daadan lahayd waxay danta ku jirtaa xabada inuu ka tago. Iyaguna geestooda waxa halkaasi ka hadlay shirkaasi jiraayid Caaqil Faarax Cabdi Maxamed oo isaguna ka mid ah beesha meheri. Rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam ilaah baa mahad leh, mahad ka bacdina inta halkaas isku timid baa leh. Shirka iyagaan jiraayid wuxuu ku saabsan yahay maanta raaligelin yaroo la yiraahdaa tiin beesha meheri meel kale abaa xildhibaan idin ka miday sameeyey. Xildhibaanku waa siyaasiguna siduu rabo u dabaashaa, laakiin beeshu lama qabto waxa uu siyaasigu rabo. Haddii walaalaha iyaga Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa inaan siyaasiga iyo beeshu wuxuu ka soo dhexbaxaa siyaasigu markii uu la soo doorto. ugu dambeyn waxaa shirkaasi jiraa soo gabagabeeyay mid ka mid ah odayaasha beesha meheri Axmed Yaasiin Ciise. Halkan waxaa ku dhan odayaashii beesha meheri oo isku dhan, waxaan baaq u direynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay anagu kabeel ahaan waxaan nahay dad jecel qaranimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay dad u ooman dowladnimada. Waxaan nahay beel ku caanbaxday nabad. Waxaan marka baaq u direynaa oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed raaligelinna ka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalla ka soo yeeray xildhibaano ka mid ah xildhibaanada beesha meheri qayb ka mid ah, taas oo meel ka dhac ku ahayd madaxweynaha iyo dowladdaba. Yaasiin Maxamuud, telefishanka Star, magaalada Muqdisho.